بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال مركوري كسود هذا ما أنت حان ربعنا كهلو موضوع عيوان كي سوي هاي سداء ولقب سنة أدون كل أصوب أنقلني وحدك سنتهين كوفيد 19 أما كورونا فيروس أدون كي أودن نساميه أدون كي أودن نبدلي sidii loo shaqeyn jiray, sidii wax loo baran jiray, sidii loo noolaan jiray, sidii loo ganacsan jiray. Dhammaan adduunkii oo dhan gees ilaa gees, meel walba aad ka joogtid, qaarad walba aad ku nooshahay, degaan walba aad degan tahay, coronavirus waa uu saameeyey. Dadka khubarada ah ama dhaqaatiirta haday ahaan lahaayeen ama dadka dhaqaalaha ku takhasusa haday ahaan lahaayeen way kuu sheegayaan saameynta coronavirus in uu socon doono sanado badan oo soo socda. Marka waxaan rabnaa sidee ugu diyaar garownaa, sidee adduunka cusub ula qabsannaa, sidee yacni waxa weeye nolosha cusub aan ugu noolaanaa. Marka mawduucaasaan rabay maanta in aan wax yar ka iraahdo. Waxaan arkay dad badan oo weli shooqsan, dad badan oo weli yacni qaadan la'a wixii dhacay, dad badan oo weli baqaya, cabsanaya. Yacni waxaa xaqiiqo ah oo lagu sheegayaa new normal ama qaab cusub, caado cusub oo caadi ah in la geli doono adduunka la geli doono. Marka maanta waxaan rabaa dhowr shay oo aad ugu diyaar garoobi kartid adduunka cusub in aan idinla wadaago. Sheyga koowaad waxa waaye, waxaa anago dhan looga baahan yahay inaan Allah subxaanahu watacaala tala saarno. Ilaah subxaanahu watacaala isagaa qadaray adduunka siduu u shaqeynayo. Qadaha iyo qadartiisana waa waxyaalaha arkaanta islaamka ayay ka mid tahay. Loona baahan qof walba muslim ah oo iimaan leh in uu rumeeyo Allah subxaana wa tacaala adduunkan koonkiisa isagoo u maamulayo, waxyaalaha uu keenayo, waxyaalaha uu qaadanayo. Casa an takrahu shay'an huwa khayru lakum, casa an tuxibu shay'an huwa sharu lakum. Waxaa laga yaabaa waxyaala aan u malayno, aan karahiyeysanayno, xumaan aan u haysano in khayr uu noogu jiro, waxyaalo aan mataqaanaa wanaag aan u haysanana inay sharci noo yihiin. Marka saa daraadeed waxaa loo baahan yahay tawakal inaan la nimaano Allah subxaanahu watacaala aan tala saaran, isagana aan u dhaafsno wixii intaa ka dambeeyana aan dadaalno. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye xaqiiqda iyo adduunka cusub ee aan galnay in aan wajahno. Marka aad sheega wajahdid waa marka aad dhihaysid Allah ilaahi waxaa waaye sidaan u ekaa laakiin maanta sidaan ayuu wajahay, sidaan ayaan u dhaqmi jirnay laakiin maanta sidaan ayaan u dhaqmaynaa. Yacni waxa waaye in aad horto u diyaar garoodid ama aad wajahdid adduunka cusub ee aad gashay, adduunkii shalay inuusan ahayn, adduunkii maanta iyo kan berina uu ka duwan yahay kii shalayto. Haddii aad qaab wax u baran jirtay, qaab cusub in wax loo baranayo. Haddii aad qaab u ganacsan jirtay, qaab cusub in wax loo ganacsanayo. Haddii aad qaab ma garanaysaa u shaqeysan jirtay, qaab cusub maanta in loo shaqeysanayo. Soo reality-ga adduunka inaan galno ayaa loo baahan yahay cusub ayna soo wajahday. Qodobka saddexaad waxaa waaye maskax ahaan waa inaan ugu diyaar garowno, sababtoo ah diyaar garowga ficilka ama physicalka waxaa ka horeeya diyaar garowga maskaxda ayaa ka horeysa. Mindset-keena inaan bedelno waa in aan mataqaanaa adaptability aan la nimaano oo aan ma garanaysa bedelno sidaan u shaqeynayna. Waa in aan hal abuur la nimaano. Marka aan hal abuurka la nimaano waxaa noo fududaanaya markaas in aan maskaxdeena aan bedelno techniques ama strategiyo cusub oo ka duwan qaabkii horena aan u shaqeysano. Taasna waa qodob kale waay mindset-ka. Qodobka afraad waxaa waaye flexible inaan noqono. Maadaama xaqiiq cusub aan galnay, maadaama adduun cusub aan galnay, in aan la noolaano adduunka cusub oo aan flexible u noqono. Hadda waxaa lagu tilmaamaa maqaayadaha adduunkan cusub ku badbaadi doona ama ku survive doona waa maqaayadaha bedelay qaabka u shaqeynayeen. Maqaayado badan waxaad arkaysaa suuqa ka bixi doona, dadka isma arkayaan, social distance waxaa la dhahaa bilaabmayo, dadku waa inaa ka dheeraati. Marka dad is hal mar imaanaya oo maqaayadii qabsanaya ma jiro. Marka saa daraadeed maqaayado badan ayaa hadda suuqa ka baxay, maqaayado badanna waxaa waaye customer badan ayaa heleen sababtoo ah flexibility adaptability ayay sameeyeen. Iskuullo badan
waxaa arkaysaa ay goobo badan wax lagu barto, suuq ayay ka bixi doonaan, goobo badan, customer badan iyo arday badan bay heli doonaan. Dad badan waxaad arkaysaa waxa weeye waxbarashada ka dhici doona, dad badanna waxbarasho cusub ayay sii baran doonaan. Saas waxaa lamid a mataqaanaa ganacsi, saas waxaa lamid a wax walbad adduunka sameynaysa. Marka waxaa u baahannahay flexibility iyo adaptability inaan la nimaano labadaba. Qodob kale waxaa waaye inaan waxbaranno, maadaama adduun cusub la galay, maadaama qaab cusub loo shaqeynayo. Qalin buugina aad dawoodid, notkaaga aad dawoodid, aad baratid qaabka cusub aad ku badbaadi lahayd, qaabka cusub aad wax ku baran lahayd, qaabka cusub aad ma garanaysaa ku noolaan lahayd. Learning badan inaad samaysid ayaa loo baahan yahay, sababto waxa waaye adduunkan hadda saas ku waxyaala tiknolojiyada weliba aad ayaa loo baran doonaa. Marka xoog inaan saarno sidii aan ku ganacsan lahayn hadday noqon lahayd, sidii aan ku noolaan lahayn hadday noqon lahayd, sidii aan wax ku baran lahayd hadday noqon lahayd, qaab walbo aad ku noolaan karno waa inaan barano, sababto adduun cusub iyo nolol cusub ayaa noo bilaabmaysa. Qodobka u dambeeya waxaa waaye qodob la yiraahdo apply and relearn, inaan ku dhaqanno oon ku dabaqno wixii aan baranay nafsadeenna, sidoo kalena aan wax cusub barano. Kaas waxaan ku dabaqayna nafsadeenna hadday shaqayn wayaan, marka waa inaan inta iska dayno aan wax cusub ama cashar cusub aan barano, si markaas waxaba nolosheena ugu guuleysano. Marka lixdaas qodob waa lix qodob aan siraahday maanta la wadaag dadka walaalaha ah, maadaama adduun cusub aan galnay. Marka insha allah casharkan, cashar ku-xiga intaas kaga arki doona ama cajaladda xigta, waxaan rabaa inaan kaga tago. Sidaas salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.